xarima sharafeedkan waxaa ka soo qayb galay sidoo kale agaasimaha guud ee duulista iyo hawada dhalinyarada iyo ciyaaraha kaluumaysiga iyo khayraadka badaha madax dhaqameed wax garad aqoonyahan ganacsato iyo dhalinyaro iyo guddida horumarinta sahan barwaaqo waxana madax dhaqameedka oo halkaasii ka hadlay dhammaantoodba ay halkaasii ka jeediyeen hadallo soo dhaweyn iyo bogaadeen isku jira iyada oo madaxweynaha Soomaaliland ay uga mahadceliyeen xilkan uu magacaabay gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe Soomaaliland Khadar Dhoobaale waxana ay u rajeeyeen inuu xilkaasii Ilaahay u fududeeyo fayeenka ururka dhalinyarada barxadle ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay xilkan uu magacaabay gudoomiyaha Baanka Soomaaliland waxana uu sheegay inuu xilkaasi yahay xilkii ku haboonaa mas'uulkaasi uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukus oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyay xilkan uu magacaabay gudoomiyaha baanka mudane Khadar kaasi oo tilmaamay in uu masabkan yahay mid uu hanan karo oo ka shaqeyn karo hawshan baanka ee madaxweynuhu u magacaabay aqoon badanna uu leeyahay gudoomiyaha baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Khadar Dhoobaale waa ninka seniorka darajada loo magacaabay iyo mansabka loo magacaabay waynu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo xaqa magacaabista iska leh waynu ku taageeraynaa waynu kula shaqeynaynaa guud ahaanna waxa laynaga doonayaa marka aynu doonayno aynu hadlayno had iyo jeer in yar weliga maadara iyadoo la leeyahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin haddaad tiraahdo laakiin ta dambe ka yari dah oo mar dambe dheh oo kale mahadnaqa markaynu joogto maanta gudoomiyaha baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Khadar Dhoobaale waanu ugu mahadnaqaynaa Suldaanka beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdul Qadir ayaa isaguna halkaasii ka jeediyay hadallo soo dhaweyn iyo bogaadin isku jira waxana uu mas'uulkan ku tilmaamay inuu yahay ruug cadaa muddo dheer ka soo shaqeynayay baananka kala duwan sida awgeedna xilkaasi uu hanan karo waxaan maleynayaa Khadar Dhoobaale oo ah madaxweynaha bankiyada Soomaaliland oo president title-kiisu maaha agaasime iyo gudoomiye iyo titlekuwa madaxweynaha bankiyada waxaan leeyahay abaaraha innagaa keensanno iskama yimaadaan markay sankada la mamnuuco in la bixin waayo samaaduna roobkeedii ceshataa dhulkuna baadkiisuu ceshada taas duco iyo wax kasta haddaad akhrido oo zakaatu maanac tahay tiix la heli maysid dadkana loo jeegay reer baadiyaha xoolo dhaqatada inay sakada si fiican u bixiyaan weligoodba may soo marteen abaar iyo waxan waa aafu abaar aafadana qowmkii khilaafa shariicada islaamka ayuun bay ku habsataa ilaahay waxa alle ka barya inuu inaga faydo abaarta ummadana u ka haruuniyo xukuumadda islaamku leeyahay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha baanka loo magacaabay mudane Khadar Dhoobaale oo madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyay xilkan uu magacaabay waxaan runtii salaamayaa Suldaanka guud iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimayaasha salaadiinta kale ugaasiyada garaadada iyo dhammaan madaxda dhaqanka ee kale ee ku jirta cuqaashu iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan aad iyo aad bay u mahadsantihiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana halkan maanta xafladan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii xafladan soo qaban qaabiyey ee iyagu isku soo dubriday waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii gartay in aan wakiil uga noqdo
bangiga dhexe ee Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsantahay